19.83 kursi oo golaha deegaanka ah ee degmada Cadaado ayaa lagu doortay gudaha degmadaasi iyadoo xubnaha kale ee dhimana lagu wado in la soo dhameystiro howlka madaxtooyada ee degmada Cadaado waxaa ku sugnaa xubno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug agaasimaha guud ee wasaaraddaasi la taliyaha arrimaha dowladaha hoose ee wasaaradda marti sharaf kale iyo maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Cadaado la taliyaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa sharaxay qaabka ay ergada u dooranayaan shaqsiga ay doonayaan ergada ee codbixiyaalka waxaan rabaa inay ogaadaan warqadaas baa la idiin dhiibi doonaa labada musharax ama sawiradooda ku yaalla xariiq dheer baa raacaysaa sanduuq baa ku yaalla meesha u dambaysa warqadda qofka codka aad siinaysid sanduuqa ku beegan baad xig siinaysaa haddaad fiksiisid iyo haddaa isbaaro saartid labadaba waa aqbalaynaa hadii la ilmo laakiin haddii aad labada meelood calaamadisid labada meelood haddaa calaamadisid ma aadan codayn hadday labada meelood bannaan tahayna ma aadan codayn. Ugu dambeenna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Galmudug Cabdi Maxamed Cabdiwaayeel ayaa sheegay in kuraasta dhimman la dooran doono maalmaha soo socda. Tobankii musharax oo hadda xildhibaanka isu bedelay oo ku guuleystay maanta tartankii halkan ahaa arrintaas waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada xildhibaano, waxaan kaloo faraxsanahay hanaanka quruxda badan oo gowligeenna goobjooga u ahayn oo doorashada u socotay oo aan filayno degaamada Galmudug oo kale inta habtana inay ku dayan doonaan haddii la idmo. Annaga runtii xukuumadda oo madaxweyne qoorqoor hoggaamiyo waxaa naga go'an inaanu hanaanka lagu wada heshiiyey ku dhisno dhammaan degmooyinka Galmudug ama kuwii hore oo degmooyinka ha noqdeen ama kuwaan hadda aan samaynay iyo kuwa aan samayn doonaba ha noqdeen. Waxaan jecelahay marka Cadaado inta ka hartay xubnihii baarlamaanka doorashada sugayay inta ka hartay in degdeg loo dhammaystiro. Cadaado ayaana ahayn meesha ugu horreysa ee Galmudug ka tirsan ee loo doorto gole deegaan, kuwaasi oo ka shaqeynaya danaha shacabka. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.